shirkadda isgaarsiinta caalamiga ee Telecom Group oo barihii u dambeeyay baa deeqo biyaha ka qaybinaysay gobollada bariga Soomaaliland ayaa maanta 350 booyada biyaha u kala dirtay deegaanada degmada Ceeri Gaabo hoos yimaada, kuwaasi oo ay shirkaddu ugu talagashay inay kaga qayb qaadato gargaarka iyo samata bixinta loogu jiro sidii dadka abaaruhu saameeyeen loo gaarsiin lahaa biyo ay ku noolaadaan. Goobtii booyada biyaha lagu kala dirayayna waxaa goobjoogayaalka ahaa wasiirka wasaaradda deegaanka Soomaaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceeri Gaabo, guddida taakulaynta abaaraha gobolka Sanaag iyo madaxda shirkadda Telecom ee gobolkaasi. Ugu horreyna waxaa deeqdan biyaha ee shirkadda Telecom ku deeqday faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha shirkaddaasi ee gobolka Sanaag, Jamaal Axmed Ducaale. Halkan maanta waxaanu ku daahfurayna biyihii ay ugu deeqday shirkadda Telecom degmada Ceeri Gaabo iyo nawaaxigeeda wixii Ceeri Gaabo hoos yimaada. Run ahaantii shirkaddu waxay bixisay biyo aad u fara badan. Waxa weeyaan marka laga bilaabo saaxil xaggaa kasoo laab ilaa buu hoodle halkaa uwad ilaa Taleec ayay biyaha gaarsiisay. Biyaha maanta halkan lagu daahfurayaa ee loogu talagalay degmada Ceeri Gaabo runtii waa biyo ugu badnaa ee waxa weeyaan maxay ahayto la bixiyo 350 booyadood ayay shirkaddu maxay ahayto ugu deeqday degmada iyo nawaaxigeeda. Waxa weeyaan run ahaantii waxaa la doonayaa oo loogu talagalay biyahaasi dadka inay wada gaadhaan insha allahu tacaala. Shirkaddu way dadaashay, haddii ay dadaasheen innaga dadaal baa laynooga baahayay. Haddii lahay garto waxaa loo baahan yahay walaalayaal inaynu biyaha waxa weeyaan dadkii loogu talagalay aynu gaarsiino haddaynu booyadaan nahay. Guddoomiyaha guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Sanaag, Xasan Axmed Cabdalle, iyo afhayeenka guddidaasi Siciid Cabdalle Guuleed ayaa shirkadda Telecom ku ammaanay taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen. Doomeynaa biyihii degmadan Ceeri Gaabo loogu talagalay oo waa 350 booyadood oo aanu insha allahu tacaala haddii aan la yari ku talagalkaygu yahay inaanu gaarsiino ilaa 200 oo goobood oo isugu jirta degmooyin iyo tuulooyin iyo daabeedo iyo dooxooyin intaba ka kooban. Insha allahu tacaala biyahaas ay gaadhi doonaan oo daafaha degmada ah. Uga faa'iidaysanayna inaanu shirkadda Telecom goobtan uga mahadnaqno, uga ducayno shirkaddaas oo runtii looga bartay howlaha nooca kan oo kale ah inay kaalin mugle ka qaadato. Biyihii ugu badnaa oo intii abaartu inala kulantay deeq ahaan laynoo keenay ka degma ahaan Ceeri Gaabo ayaa maanta halkan aynu ku daahfurayna. Waa biyaha maqlaysan tiradooda 350 booyadood oo degmada Ceeri Gaabo oo keliya ay heshay, degmooyinkii kalena intaa iyo in lamida ay heleen. Waa wax ilaahay loogu mahadnaqaa, waa wax shirkadda loogu mahadnaqaa. Shirkadda isgaarsiinta Telecom ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaal mariyo. Ma aha in meel kale laga keenay, waa dadkii shaqaalaha iyo fawaa'iddii innaga laynaga helay ayaa wax laynagaga soo celiyey. Maayirka degmada Ceeri Gaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaab ku-xigeenka gobolkaasi Naaleeyo Axmed Sheikh ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay deeqdan biyaha ee shirkadda Telecom ku deeqday. Shirkaddan Telecom aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii saacadan wasiir waa biyihii ugu roonaa inu soo gaadhay, waxaad naga gaarsiinaysaa salaamad. Waxaanu nagu ducaynaynaa ilaahay meeshay ka soo saareen waxaanu nagu bedelo ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa raxmad degdega ilaahay oo raxmad sariic cala nafsii oo degdeg aanu kaa baryaynaa. Deeqdan biyaha ay Telecom ku bixinayso shirkadda Telecomna waxaan leenahay ilaahay halkii ay ka bixiyeen wax khayr qaba ha ugu bedelo iyada iyo shaqaalaheeda iyo shareholderiskoodaba. Waxaan taageersanahay hadalka qolada taakuladu sheegtay in biyaha laga warhayo iyo booyadaha la dadabagal lagu sameeyo. Gabagabadiina wasiirka wasaaradda deegaanka Soomaaliland Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare ayaa shirkadda Telecom ku bogaadisay gurmadka biyaha ee ay shirkaddaasi ka qabisay gobollada ay abaaruhu saameeyeen. Warkaa farxadda lehna waxa weeyaan in shirkaddii Telecom ay soo bixisay biyo fara badan, ay soo siisay ilaa saaxil, ilaa maanta Sanaag aynu joogno, ilaa heer degmo ay biyahaasi gaareen. ilaahay baa mahadle maan haddii ay biyahani maanta inoo yimaadeen inagoo anaguna aanu Ceeri Gaabo idin la joogno degmada Ceeri Gaabo 350 booyadood. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayn horta shirkadda Telecom. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Telefishinka Caalamiga Star, magaalada Ceeri Gaabo.